aan ku hormaray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa sheegay in dalka lagu dhisi karo oo keliya isku tashi guud ahaan bulshada soomaaliyeed ay sameeyaan, isagoo tilmaamay inay ka maarmi doonaan kaalmooyinka shisheeye. isagoo xariga ka jarayay madaxweyne farmaajo xarunta tiyaatarka qaranka oo lagu dhisay barnaamijkiisa xilqaam oo ay dhaqan gelisay dowladdu hoggaamiyo, waxa uu sheegay in dadka soomaaliyeed ay ka dhabay karaan himilooyinkooda haddii si iskaashi ah loo wajaho. madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa tilmaamay in xaruntan iyo kuwo kale oo lagu dhisay barnaamijkiisa xilqaam ay u noqon karaan dadka soomaaliyeed sida isku tashigu uu u guulaysan karo. soo aaday maanta inaan fursad u helno inaan siyaasadii muddo dheer soddon sano ku dhawaad furbursanaa inaan sidaan ka dhigno allah mahad kale oo runtii maanta noo suurtageliyey inaan halkan kulligeen ku imaanno oo aan markhaati ka noqonno waxa aan u kacno inaan dhisan karno inaan waxaan rabno qabsan karno haddaan isku fashanno ilaahayna tawakalno. macnaheedu waxay tahay isxilqaan markaan samaynaynay dad badan yaa shaki ka qabay oo lahaa haddii aynan helin gacmo shisheeye see wax u qabsan karnaa. waxaan yidhi shisheeye biyo sacbadaada looga dhargaa, waxaad u aadan qabsan qof shisheeye ah kuu qaban maayo. shisheeye wuxuu ku caawin karaa markii uu ku arko inaad socoto. tan daliil waxay u tahay marka oo tusaale u tahay dalkeenna sidii uu ahaa awal iyo si ka wanaagsan inaan u dhisan karno gacmaheenna aan ku dhisan karno. maxamed farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in weli ay nool yihiin dadka soomaaliyeed kala qoqobkuna halkan uuna dhigay, waxaana uu ku dhiirigeliyey guud ahaan bulshada soomaaliyeed inay midnimada iyo horumarka ka shaqeeyaan. waa inaan istaagno, waa inaan ka shaqeyno midnimada. midnimadu waa xoog. ummad midaysan lagama adkaado. ummad midaysan waxaysan qaban karin maaha. ummaddu hadday kala qaybsan tahay waa waxaan ku jirnay muddo aad u badan oo 30 sano ku dhow aan ku jirnay. maxaa loo qabsoomay? eebsanaanshuhu waa burburis in wax la burburiyo iyo in wax la halleeyo. ummadda markay isu timaado ay midowdo caqliguna waa midoobi. dadka fiican ayaa soo baxaya, laakiin markay noqoto ummaddu inay qaybsan tahay ama qabiil ku qaybsan tahay qof walba qofka ugu xun yaa soo baxaya. madaxweyneyaasha galmudug iyo puntland oo shalay markoodii ugu horreeyay ku kulmay magaalada gaalkacyo kadib doorashadii qoorqoor ayaa si wada jira warbaahinta ugu sheegay inay ka heshiiyeen dhammaan waxyaabihii ay ka wada hadleen oo amniga iyo iskaashiga labada dhinac ugu horreeyo. ha yeeshee kulanka labadan mas-uul ayaa daarnaa arrin kale oo muhim u ah filla soomaaliya oo khilaaf xooggan uu kala dhexeeyo maamulka saciidan ee puntland. axmed cabdikaariye qoorqoor madaxweynaha galmudug oo ka wakiil ahaa filla soomaaliya ayaa saciid dane madaxweynaha puntland kala hadlay in xilligan adag ay muhim tahay dhammaynta xiisadda siyaasadeed ee dowladda federaalka puntland kala dhexaysa. qoorqoor ayaa dani dhegta ugu shubay fariin uu kaga siday madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo oo muhiimadeedu ahayd inaysan puntland dan u ahayn sii jiritaanka khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka, sida ay noo xaqiijiyeen ila wareediyo shirka ku dhowaa. madaxweynaha galmudug ayaa u sheegay dani inuu caddeeyo waxa uu ku colaadinayo dowladda federaalka marka laga reebo arrimaha masiiriga ah sida doorashooyinka, sharciyada la meelmariyey, iyo arrimo kale oo ay dowladda federaalku mas-uul ka tahay, sidoo kalena uu kala siman yahay maamul goboleedyada kale ee dalka ka jira. qoorqoor ayaa u sheegay dani in madaxweyne farmaajo uu diyaar u yahay xalinta tabashooyinka ku kooban maamulka puntland, balse ay adag tahay in lagala xaajoodo arrimo mas-uuliyaddeeda dowladda federaalku ay leedahay. ila wareedka xogtaan aynu ka helnay ayaa sheegay in fariintan uu aqbalay saciid cabdullaahi dani madaxweynaha puntland macquulna ay tahay koor shirka guud ee maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka inuu tago magaalada muqdisho si loo dhammeeyo loona gaaro heshiis dhex mara dowladda federaalka iyo puntland. sida aynu ku soo sheegnay wararkeennii hore, qorshaha ugu weyn ee qoorqoor uu kula kulmay saciidan ayaa ahaa dhammaynta xiisada dowladda federaalka iyo puntland ka dhexaysa, iyadoo arrintan wejigeeda koowaad lagu guulaystay.
lamana hubo sida madaxweynaha Puntland oo ku dhaqan geli doono heshiis gaar ah oo la qaato dowladda federaalka oo tan iyo doorashadiisii khilaaf uu kala dhixiyay balse kulankii shalay gaalkacyo ee qorqor iyo dani ayaa ku dhamaaday isfaham iyo in la dhameeyo tabashada gaarka ah ee Puntland ay ka qabto dowladda federaalka madaxweynaha galmudug ayaa xiriir wanaagsan la leh dowladda federaalka Soomaaliya waxaana uu ka mid ahaa golaha wasiirada xukuumadda nabad iyo nolol ka hor inta uusan ku fariisan kursiga ugu sarreeya maamulka galmudug arrintan ayaa haddii dhaqan gasho waxa ay gul siyaasadeed u noqonaysaa dowladda federaalka Soomaaliya waxaana ka yaraan doona cadaadisada maamul goboleedyada siyaasiyiinta mucaaradada dowladda federaalka Soomaaliya qaarkood ayaa u jeediyay dhaliilo joogta xitaa haddii dowladdu ay qaado tallaabooyin horumarineed tallaabadii shalay madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo oo xariga uga jaray xarumo dayactir lagu sameeyey oo ka mid ah kuwa danta guud isla markaana lagu dhisay barnaamijka isxilqaam ayaa dowladda federaalku kala kulantay dhaliilo xoogan oo siyaasiyiin mucaarada iyo kuwa horey xil loo soo qabtay u jeediyeen madaxweyne farmaajo ayaa dhismayaalay ka mid yihiin wasaaradda warfaafinta iyo tiyaatarka qaranka shalay too xariga ka jaray hase yeeshee arrintan dhaliil ayuu ku mutaystay cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo ka mid ah hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka ayaa ku dhaliilay madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo xarumihii shalay uu xariga ka jaray dhaliisha cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo salka ku haysay qoraal ciwaan u ahaa xarunta wasaaradda warfaafinta oo dayactir lagu sameeyey waxa uu sheegay xaruntaasi inaysan ku burburin dagaaladii sokeeye islamarkaana ay tahay olola doorasho tallaabada madaxweyne farmaajo uu sidaan oo dhan u sameynayo cabdiraxmaan cabdishakuur warsame sidoo kale waxa uu tilmaamay inuusan aqoon dowlad la yidhaahdo nabad iyo nolol balse koox yarow magacaas u yaqaano dhinacyada mucaaradsan dowladda federaalka ayaa looga bartay dhaliilo joogta oo ay jeediyaan xitaa dowladdu tallaabo horumar ku dhisan haddii ay qaado warqad iyo nagala socotaan wararka arrimaha soomaaliyana waa daawanaysaan hogaamiyaasha ethoobiya masar iyo suudaan ayaa isku raacay in ethoobiya aysan bilaabi doonin buuxinta biixireenka ay ka dhistay webiga niil iyadoo aan heshiis laga gaarin muddo 2 toddobaad sidaasi waxaa shaaciyey waddamada suudaan iyo masar oo ethoobiya webiga niil ay isku hayaan ma jiro war rasmiya oo ku aadan arrintan kala soo baxay xukuumadda addis ababa oo iyadu hore u sheegtay inay bilaabi doonto buuxinta biixireenka weyn ee ay ka dhistay meel 15 kilomitir u jirta xuduudda ay la wadaagto suudaan biixireenkan ayaa laga dhisayaa webiga niil ee buluug ah oo ah isha ugu biyaha badan niil madaxtooyada masar ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in ethoobiya aysan iskeed u buuxi doonin biixireenka waxaana warkaar u yimid ka gadaal markii hogaamiyaasha 3 dal iyo madaxweynaha koonfur afrika oo ah hogaamiyaha midowga afrika ay yeesheen kulan muuqaal aragga fog oo qadka internetka ah ra-iisul wasaaraha suudaan sidoo kale waxa uu sheegay hogaamiyaashu inay isku afgarteen in dib loo bilaabo wadahadalladii hakadka galay asbuucidii lasoo dhaafay siday soo xigatay wakaaladda wararka suudaan wakaaladda ayaa intaas ku dartay in sidoo kale ay bilowdeen wadahadallo dhexmara guddiyo farsamo oo 3 dowladood ka socda